حسن محمد اسمه وحوا فرسمي غار حاجة كورنتا ده بل سوى وحوا كسر دع بالله هذا دار حلو هو جد جري هول مال ميت كيسا شركة ده وش قيني كمه لو حقوق يدري العاف ماذا وياكم أي سنجر وحاي مس آه عزوات بنا سرير سار وحوا المسؤولين الدولة دي الشعب كبا كده البدي إنا يفضي عن الجار عاف ما ده دلك دي بدي سا وحوا نشر إنا هو دي سا هوسو سي سعته معلم ما نتقدم بيسا أنت مسلمين تاني قلنا وش قيسا هاي أو سرير عاد أو اللي حسنا طلبة سنة سرير سارنا هاي نش قيسا إسكاي مسكين كوه جديد أنا بلا ناكتيد اللي حنوك حتى واقبا ناكتيد إنه وإيجا أردي جرد عن درت هذا إيجا تقدر أنت مسلمين وأشهد يا سبحان جعل الله هاي أولا له لا إله إلا الله نهايان إني قرب كي سو استاجان قرب قبتان نن حالي لا دكتورين ديارتا لعجن كوا أول لعجن هستنا ما هست أنت كوا ما أبوه walaalay muslimiinta waxaan jecelahay inay garabkayga soo istaagaan ay garab qabtaan aan ka codsanaya sidii salaan sirir saaranahay garabkayga la galo walaalahaygiyo halay garab qabta gaarigaas aan ku fadhiisay jiray gaarigu waa gabay aan fadhiisay jiray waa gabay wax walba waa gabay sirirtaas asaado saaranahay halay garab qabto waxa muslimiina oo shahaadaha la ilaaha illallah muhammad rasuulullah garabkayga istaagaan aan jecelahay walaalahaygi ay garab galaano abiin maalay garab galan meeshaana jeefa xanuun xanuun aan kala goonaa abiin maalay dhinaca midigta oo bidixdana wadnaha dhinac loo leeyahay way xanuuna xanuun saar ay iga haayo xanuunka waxa iga imaaday korontanka shaqay jiray waa xafadadan ka shaqaysay jiray ilmeeyga waa ka beeli jiray cideed waa ka beeli jiray marka korontadii ay qabatay anoo shaqay haayo meel dheer iga soo toortay waa dhacay marka xagee saarnay marka koronto balan saarnay oo arwiid ku yeelay marka aad baalaha ka soo dhaadan kadib shirkadii aad la shaqeynaysay maxay kuu qabatay shirkad yaraysay askeed oo xaafadada iska ahayd marka shirkad yaraysay motor xaafadada waa burburo ma jira ma jira ma jira masuuliyiinta oo hore ay kuu hadda wili waxaan la gaashtay male laakiin hadii inaan la ka waaj iska jecelahay waa iska xanuunsanayna xanuunsanahay madaxweena sidoo kale garabkay soo istaago waa jecelahay marka haduu garabkay soo istaago waa madaxweena jira waa garabkay inuu soo istaago waa jecel mar walba oo wax ii qabto wadankaas in diyaar la dhahay daawadeeda haday aboodaan ay igay karaan way igay ay geeyaan inta wax ii qabtaan inta sanad saarana ma jirto laakiin hadda haday idinka ay imaadeen waa lahayga garabkayga soo istaagay idinka waxay la qabowseen aabeyga waa dhinta aabey mar oo dhinta 7 sano aanu xanuunsan oo dhinta aabeyga gudaan waxaan u baaqaa waa shacabka Soomaaliyeed daawaha inay garabkayga soo istaagaan walaalahayga waa garabkii ay garab qabtaano inta muslimo ashaadeeso inay garab qabtaan jecelaniga oo Faadumo Cali Maxamed iyo walaashii oo xanaanay ayaa eeyana warbaahinta u sheegay qaabka uu wax u gaareen wiilkooda waxayna inta ku dareen inayna awoodan qarashka daawantiisa dhanka dibadda xil cala xumo hooyada isan weeyday madar Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa bigaas aniga dhalay 8 sano oo jeefa aabi soo dhintay hal gudaha noo shaqay oo na beelo man geey kar dibid geeleed bidda ma geey karo ummad Soomaali waxaan ka baryayaa inay noo gargaaraan ila ay kar oo gargaaro marka meel ma geey kar dibid geeleed bidda ma geey karo baaqta bari ummad Soomaali noo gargaarto bilkaas soo qabatan is siyaasan oo jira maanta tan aan ku qaatay maasta abis boodantay marka ummad nabi maxamed inaan uga gartaan kubri awr maqaan anay walaalo macaan inta ka aanu ku daran buktimiga uu dhacdo sidaan naqday isbitaal waa geeyay waxa ood weyn ay ugu dambi aan geeyay saaran saaray waxa la yiri wiilkaan dib magaalada muqtax looga maqal ka dib digeyso dibadan hanti haatu geeyay maasta adan alamita gay sa alamitan waxa ku daarsan guyahay saasi taa alamita u dhigta aan gaadno subax waa lagu qaadaa lagu jiidaa gaarigaas
وأنا أقول لك أن أنا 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 كرسيهم لقيت كانوا ليا وصوص كان ليا وسوى فريسنا ليا مركز سرت كلها وكسرت وقفنا سرت صار ليا مركز سوي سحنا ليا لكن هو حكولي بيميل كالي دي بعتديس دي بعتديس وصرت يسار أي دي بس ولا ليك ما عرفت كيسي عروتي سن ولا أسك ناقت وقتك تك عروت أنا أسك هستو ولا ليا الويل كان ولا لكي يغير وحنون سين هاي سديت سنة أيو حنون سين صير سعرين هاي الحمد لله وحول بابا وإلهي مهديس إلهي يا لقوم هاد علنا يا دكتور والباء وان تجنى مال والباء وان لي استاجنى لكن حق ربي أي وحول بكرى من تهاي إن شاء الله وهي لدونا أمدنا محمد وحق كتوجينا إلهي إنه نوقف سوق هذا دي بد جيستنا الله وحقو جيستنا أنا ما أودنا إن جرب نسيان isbitaal walba waa geenood weyn waa geene isbitaal muhiim ah ugu dambeeyay wax laga qaban kar ma lahayd dibada geesto dhahay marka walaalayaal oo garab nagu siiya nagu caawiya ilaa inay caawiye sidii aan dibada ku geysan wiilka kalkaal waa geene masaarida waa geene iskaan waa saarnay meel aan ku soo binin ma leh daktar walba loo geeyay waxay dhahayn geesta dibada isbitaal ku dambeeyay wuxuu dhaa warqadan qaata dibada geesta mana awoodno waxaan codsaday in garab lagu siiyo loona fidiyo gargaar caafimaad oo dalka dibadiisa ah waxa faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda